hagaagayaan haddii aanu hagaagana waa qodob wax walo kastaaba xumaanaya. Dadkan waxaa deeqa waa cadaalad iyo sinaan. Marka cadaaladdu waa qodobka ugu muhiimsan, inta badanna cadaaladda marka la eegayo waa halka maxkamadaha ugu muhiimadda inta ugu badan iyo qaybahooda kala sarsareeya. Si xildhibaanaha iga horreeya ee ka dhawaajiyay inta ugu badan dhibaatada jirta waxa weeyaan waqtiyada dacwaduhu socdaan iyo maxay ahayday inta qofka ay ku qaadanayso, taasood mooddo in dadka lagu dheereeyo, dadkuna ay dhibaato badan kala kulmaan. Marka dambena dadku xukunba xukun la sii daba wado iyo fulintii oo aada u hooseysa, taasuna waxay keenaysaa in marka dambe dadku ay arrinkii maxkamadahaba kala baqaan oy qaataan waxa la yidhahda suluux ama dhexdhexaad oo labada qof inta la dhexdhexaadiyo arrinkii dhexdhexaadinta ay ku dhammeeyaan. Dhexdhexaadkuna wuxuu shaqeeyaa un marka xalkale la waayo. Marka in maxkamaduhu sida ay tahay u shaqeeyaan ay hawshooda gutaan waa waajib, oo maxaa yeelay dadkana si dhaqsa a meesha waqtiyada iyo ballamaha iyo go-aanada loo dedejiyo wixii go-aan soo baxana fulinteeda la sameeyo. Haddii aan taa la samaynin wax laali wax kala soconaya ma jiro. Waxaad arkaysaa dad muddo dheer ninka maxkamaduhu kusii socday oo waqti badan ay ka qaadatay, taasuna waxay ku keenaysaa dadka dhibaato iyo muraarto xagga maxkamada dhexdooda. Marka waxaan soo jeedinaa arrinkan wax laga qabto xagga baarista iyo xeeraantina in aad iyo aad bal iyagana wax looga qabto, oo waxaad moodaa in marka kiisaska la baarayo iyo sida kiisasku yihiin labadaba in badan ay cabasho kasoo noqoto, taasoo culaysku ah bulshada. Waayo hadday halkaa wax ka qalloocdaan dhammaan waxay ka wada qalloocanayaan inta kaloo dhan, oo halka wax laga soo xirayaa waa baarista iyo xeeraanta. Bal halkaana in dowladdu aad ay maxaa hayday awood badan u siiso, waxaanana aaminsanay in bal loo yeedho oo aynu ka waraysano oo goluhu uu yeedho oo bal xaaladahooda iyo sida yihiin aynde aad uga warhayno. Waayo waa meesha ugu muhiimsan qarankan, inta kale waa iska fulin hadday xukuumadda tahay iyo inooga sharci dejintii ah in la helo. Midda kale, go-aanadan ay maxkamaddu soo saaraan cid iyaga ka duwan oo baldeed dib uga jeegaraysa oo eegta dadkii u cadaalad darro ka tirsanaya oo meelo lugna, inkastoo guddiga cadaaladdu ay leedahay, haddana waa in guddiga cadaaladda iyaguna ay sameeyaan qaybo ka dambe oo kusii dabagala oo kasii madax bannaan, oo wixii kiis walba si aada loo ogaadaa, oo kiis walba sababuhu ku qaaday guddoomiyihii, waxyaabuhu cuskaday iyo waxyaabaha dhaliile ee ku jira loo eegaa, si aanu ka xeeraanti loo helin madax bannaanin boqolkiiba boqol oo wuxuu doono dadka aanu ku samaynin ka guddoomiyihii inaan intayn lagu helin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.